kulanka ay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Qadiije Maxamed Diiriye iyo wasiirka xigeenka wasaaradda Simuna Ibrahim Abikar la qaateen qaar ka mid ah gudoomiyasha ururada haweenka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa goobjoog ka ahaa xildhibaan Caashe Maxamuud Caashakoos agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Maxamed Cumar gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqa iyo taliyaha wasiirka haweenka Marwo Safiyo ujeedka kulanka qadada ah oo isugu yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo gudoomiyasha ururada haweenka ee gobolka Banaadir ayaa ahaa sidii haweenka Soomaaliyeed oo isku duuban ay uga qayb qaadan lahaayeen Eid Mar Soomaalinka caalamiga ah ee haweenka adduunka oo inagu soo food leh sida ay warbaahinta qaranka u sheegtay Marwo Qadiije Maxamed Diiriye wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka oo la hadashay markii uu soo gabagabowey kulanka ay wada qaateen gudoomiyasha ururada haweenka ee degmooyinka gobolka Banaadir kulankan wuxuu daba socdaa kulan wasaaradda haweenka iyo arrimaha horumarinta xuquuqda aadanaha ay hore ula qaadatay gudoomiyasha degmooyinka agaasimaha xiriirka degmooyinka iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo loogu diyaar garoobayay munaasabadda 8 Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka oo nagu soo fool leh haddii Allah awoodda leh ogolaado taasoo aan rabno in ay noqoto munaasabad heer caalami ah oo dalka Soomaaliyana u ah maalin weyn haweenka Soomaaliyeed guud ahaantiisa gobol kasta iyo guri kasta oo ay joogaan haddii Allah awoodda leh ogolaado Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Qadiije Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale hadalka ay warbaahinta qaranka siisay markii uu soo gabagabowey kulanka ay la qaadatay mas'uuliyiinta ururada haweenka gobolka Banaadir waxa ay ku soo dhaweeyay magacaabistii gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyadoo oo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadirna uga mahadcelisay shaqadii wanaagsanayd oo uu soo qabtay marka fursadan waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto marka hore inaan u hambalyeeyo soona dhaweyno magacaabista gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Mudane Sareey Guutoon oo aan Ilaahay uga rajaynayo in uu xilka cusub ee loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo kuna asturo waxaan rabaa fursadan oo kale inaan uga sii faa'iideysto gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan in aan asagana dhaho muddadii xilka uu hayay waa mahadsan yahay waana muuqatay waxqabadkiisa marka adigana jazakallah khair in aan dhaho intii aad dalka iyo dadka gaar ahaan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho aad u magacaawday aad u qabatay marka soo dhaweyn magacaabista cusub ayaan fursadan uga faa'iideysanayaa haddii Allah uu dal ogolaado